City Furniture waxay ka mid ahayd kampaniyada waaweyn ee maanta sida weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada 8-aad oo laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Guleed. Waxaana City Furniture madasha carwada ay ku soo bandhigtay agabka kala duwan ee ay macaamiisheeda ka iibiso, iyadoo muddada carwada socotana ugu bushaareysay macaamiisha inay u samayn doonaan qiimo dhimis ballaadhan, iyagoo ka heli doona dhammaan agabyadii kala duwan ay uga barteen City Furniture. Waxaana mas-uuliyiinta u hadlay shirkadda City Furniture hadalladoodii ka mid ahaa: magacaygu waa Maxamed Maxamuud Nuur, ahna madaxa suuqgeynta shirkadda City Furniture. Waan soo dhaweynayaa ugu horreyn Star TV, booqashadaadna soo booqateen. Sida ogsoonahay, halkan waxaa maanta ka dhacaysay carwo sanadeedkii Somaliland ee ka qayb, waxaanu annagoo City Furniture-na kasoo qayb galnay carwadan. Waxaan soo bandhignay ama aanu keenay wixii ay qabanaysay City Furniture bulshada u qabanaysay. Ugu horreyn, haddaan introduction ka bixiyo, City Furniture waxay samaysaa waa local made, alaab waddanka lagu sameeyey oo alaabtii China lagu diyaarin jiray iyo waddanka lagu diyaarinay lagu sameeyo. Waxaan sidoo kale xusayaa in alaab made in Somaliland ku qoran tahay ay tagto waddamada jaarka. Saako daalig, hadda waxaan kusoo dhaweynayaa customer-kayaga inaan u sameynay 20% discount intay carwadu socoto. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada customer-iskayaga dhammaantiin boo soo dhaweynayna, waxaan leenahay ka faa'iidaystida discount-ka. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.